بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاشين كافية كوكين وانا وحيد الذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل كستو aad joogtaan ku soo dhawaada walaashin kaafiya cooking. walaashin kaafiya cooking waxay ku leedahay ma rabtaa dhageysti ama walaashay ama walaalkayga ay dhageysanayo inaad ka saarto xanuuno badan iyo mashaakilaad badan oo ku haya meesha ma ku haya dhabar xanuun ama lafa xanuun ma qabtaan jilba xanuun ama xubnaha iyo kala goysadu inay ku xanuunayaan. halkan waxaan ku hayaa waa liin isticmaal dhageysta celery isticmaal haddii aad ka cabanayso xanuunada aan soo sheegay. isticmaal celeriga organic ah ee aan ahayn ka dawooyinka lagu daray lagu bacrimiyo. dhageyste celerigu wuxuu saaraa xanuuno badan. ma ka cabanaysaa gastri? ma ka cabanaysaa ka saa u bacaysan ayaa ah ka organic ah. ka kale wuxuu weeye caleemo waaweyn ayuu leeyahay aad ayuuna u balbalaaran u babashaqsan yahay. isticmaal celery haddii aad ka cabanayso gastri, haddii aad ka cabanayso dhabar xanuun, haddii aad ka cabanayso waxyaalo kale. ku dar qaado malaba markaad isku shiido celeriga iyo liin dhanaan ama aad keligiiba isticmaasho. haddii aad gastri ka cabanayso ha ku shiidin liin dhanaanta insha allahu baari. waxaad samaysaa ku shiido keligii kuna dar malab insha allah. haddii aad lafa xanuun leedahay, haddii aad dhabar xanuun leedahay, haddii ay ku xanuunayaan kala goysyada, liintu waxay kaa caawinaysaa. haddii jimsiga sare ee maqaarku ku xanuunayo ayay kaa caawinaysaa. dhagayste diirka liinta anigu waan ku shiitaa. liintu waxay biisaa waxyaalaha casaabka ah diirkeedu, madax xanuunka joogtada ee faraha badan iyo waxyaalaha kale ee maqaarka iyadoon xanuun kaleba ku haynin jirhku ku xanuunayo maqaarka. dhagayste waxaan ku darayaa in yaroo biyo ah. ha iskaga badinin biyaha marka aad rabto in aad shiidato. celeriga wuxuu aad dawo u badan yahay marka aanad wax walba sidooda loo isticmaalo ee aanu lahayn biyo badan. dhagayste sidiisa intaad u jarjarato ayaad u cuni kartaa sida salaatada, balse anigu waxaan ka jeclahay inaan sidan u shiito sidana u cabo insha allahu bidmillaahi kariim. sidan ayuu ku dawo badan yahay, sidan ayaanaan u isticmaalaa. saxaabay ka faa'iidaysta. waa walaashin kaafiya cooking. caafimaadka waxyaalaha ay ku jiraan ee dawada laga helayo dabeeciga ee aan ahayn waxyaalaha kemikalka ah ee dadku isticmaalayo. saaxiib iska ilaali kemikalka iyo xanuunada dhibaatada keena dawooyinka kugu reebaya. isticmaal dhirta ilaahay inoo sameeyey ee insha allahu bidmillaahi kariim. haddana subxaan allah uu ilaahay dawada inoogu daray. isticmaal dhagaysti. waa soo shiidanay waanad u jeedaa sida uu soo baxay insha allahu bidmillaahi kariim. waad ka heli doontaa haddaad dhiikar leedahay, haddaad macaan leedahay, haddii aad ka cabanayso dhabar xanuun iyo lafa xanuun. waxaynu ku daraynaa qaado malaba. assaxaabay wuxuu dawo kama dhibcaan waxa ah in uu celerigu saaro gastriga iyo lafa xanuunka iyo waxyaalaha badiya jidh xanuunka aynu hawooyinka kale ka qaadno iyadoon xanuunba ina haynin. jimsiga iyo jirhku ina xanuunayaan. assaxaabay waxaad ku dartaa qaado malaba, waxaad ku dartaa biyo yaroon badnayn. waa celery. haddii aad dawo doonaysid isticmaal celery. waa geedka ma aqaani inuu soomaaliya ka baxo ma garan karo, laakiin yurub iyo america iyo meel walba ayuu yaalaa. isticmaal celery haddaad doonayso inaad meesha ka saarto xanuuno badan oo aad la socon kari weyday oo aad la kici kari weyday ama cuntooyinka qaar aad ka cuni weyday. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa walaashin kaafiya cooking. subscribe, share, like, follow, snapchat.